قلبت إنن دود علميات كان كسابسن أما عوان كيدو يهي دور كدلن يرادو واح براتي أي كل يهين أما إيكا قادن كران ديبوديس كدالك مركان دوهنو ديبوديس كدالك وحا أسلامر كيبا نوع عدان يسو إن دالك أصاب بربوري مدام واح دسنا بربوري يا ديبلو دسا صدون سنة لصاب بربور سنة دولة دكو بلغاري دولة الآن لأها حلقة ستيج كهد أن جوغنو لأن أنت واحد برتاي ودن كوا بربورسان صدون سنة واحد كسو برنيسي كارن نوع عك جا آدن دبوديس كدلك دبوديس كمرك اللي راد مرك وكلا قيب سنة وكلا قيب سما لانك سياسة دبوديس هربتها واحد برشة دي أو هيرر كلا دون صار مرتاي أرضي حلي واحد برشة دلك إيسن كجر سكولس كدلك كجر أي ترسمان حلي دلا ضاي سوشقين عين حلي هدا وزارة دي واحد برشة دي نظام كوسحني هاي واحد برشة دي لقالها دبوديس كدلك واي لأن أنت لقالها برتا أي جامعة لها كبرتا حرير كعالمي جاء سياسة دا أو عن قياسها هي قلبتها جامعة لها سيمة هرسيد إس أي يو إي أولي ومقدش أنت أردنا نقلت جوكت إن أي بدن كود أما رمان أي هين أردنا سياسة دا برتا أما ما مملكة ساسا مكة مدرسة فكت فورم وحي دور دان أقبتي أردنا سياسة دا برتا أفر سنة سياسة صوبرتي مستران كو دراي لبا سنة سياسي انا واقع محن كسو كردية دلك محن كقيب قادنا ما ان ميديا سو استاغو او كليا وحي قلدن اي وحي سحن آن شاغو ما سيب لبا انا اوها الله حقيق دي جرت دلك انا اوها الله مركا مسكح دا ولا لكا اذيقا كامقن ولا لكا اكو جرتا فاكت فورا مرول بمركا وحي كو دلاليسا ان ارادك لدوان لن يرادا مسكح دا فيو قبيلك انا كو جرين احدا اعقدد انا كو جرين ee qalinka maasha ay wax baratay in ay isku keento inteena maanta halkan fadhida ee afarta jaamacadood ka kala socda maadaama jaamacadaha la dhameeyay waxa dhici karta in sectors kala duwan ee nidaamka dawliga inaan ku biirno nidaamka dhaqaalaha ee dalka inaan qayb kaga noqono ganacsato aan noqono xiriirka caalamiga ee dalka inaan soo celin karno marka aragtideena isku keenna hadu Ilaahay raal su'aalaan isweydiinina su'aalaha waxaan isku weydiinayna waxay tahay ardaygan ka socda jaamacadda SIU ee ardaygan ka socda jaamacadda Muqdisho ama Simad ama Horseed fikir nooce intee kala duwan yihiin maxaan ka midaysanahay maxaan kala duwanahay waxyaalaha aan ku kala duwanahay ma jirtaa meel aan isugu iman karno maxaan naga qaldan siyaasadeena maxaa ka qaldan wixii ka qaldanaan rabnaa marka annaga qalinka wax soo baranay inaan saxno dib u dhiska dalka doorkaas aan kaga qayb qaadan doona waa qaybin doona marka waxay heli doontaa jaamacad walba waxaan qiyaasayaa 5 ilaa 4 shakhsi ama arday oo matalayaal ah ayaa u fadhiya jaamacad kasta marka cilmiga aan qaadano theory-ga ah ee macallimiinta ay nagu shubaan ee nagu la dul akhriyo galabtan ka tarjumi doona in buugga feeraha weyn ee macallinka inta nagu dul akhriyo slides badan la siiyo ee aan guriga u noqono iyo inaan anaga wax soo saari karno hamminaan yeelano intaas matalaadaas aan samayn doonaa fursado isla eg ayaan siin doonaa qof walba oo siman maadaama jaamacadaha dalka ay jaamacadaha siman muddo dheer wax dib u dhiskii waxbarashadii ka soo qayb qaatay la'aantood maanta inta soo labisay jaamacad Hebelaan ka socdaa aanan dhihlayn aad ay u mahadsan yihiin jaamacadahaas fakti forum oo nagala fadhiyo maanta xubno kala duwan garabkayga bidixna uu fadhiyo gudoomiyaha Zakariya Daahir Cali aadan ugu mahadcelinayaa doodaha noocaan inay badiso waan jeclaan lahayn aniga ku hadlaya TV-ga Shabeelle waxaan anaga diyaar u nahay mar walbana in fact forum aan garab istaagno siyaasad kaliya kama shaqeyno doodaha dood cilmiyeed ka noocaan oo kala ah oo fact forum ay soo abaabusho inaan gaarsiino bulshada ku nool guryahooda malaayiinta Soomaalida hal hol isugu ma keeni karo laakiin intaana ka tarjumaysa aad baad u mahadsantihiin su'aasha ugu horeysaan rabnaa inaan bilaabno نوت ان قرنو wax walba arday shakhsi walba matalaad walba qofki jaamacadda ka socdana wixii ku jira hano soo bandhigad uu Ilaahay raab waxaan rabnaa wax barashada inaan ka bilaawno dib u dhiska dalka waxa uu horeynayaa wax barashada dalka 30 sano uu dalka soo burbursana xilliga maanta la jooga heerka aan marayno yaa rabnaa inaan ogaano maxaa ka qaldan maxaa sanaga saxan su'aashan saar rabaa inaan ku bilaabo wax barashada dalka
waxbarashada marka aan leeyahay waa lower primaryga ama waxa dhaxda waxbarashada schooliska iyo waxbarashada high educationka ama jaamacadaha maxaa ka qaldan maxaa saxan su'aashaas aan rabnaa inaan isdhex dhigno axmed aan ku bilaabayaa kadibna laba qof saddex qof aragtidoodaan dhageysanayna su'aalahayna noo qoran oo fact forum ay soo diyaarisay ayaan toos ugu gudagelaynaa markaas axmed soo dhowo abow aada u mahadsan tahay waana kaaga mahadcelinaa galabta sidaad yani noogu daadihinaysaan programkan qiimaha badan haddaan nahay facti forum waana idin kaga mahadcelinaynaa garab istaagiina qiimaha badan marka laga hadlo horta dalkeena markuu burburay wax walba dhinac yani waxaa wax walba dhinac yani markuu dalkeena burburay yani dalkeena xaalad aduu galay marka waxaa dareemi karnaa marka dal hadda soo kabanayo dhan walbana yani in laga dhiso waqtiga qaadane sagaashan iyo koodii dalkeena markuu burburay iyo haddadan maanta la joogo farqi weyna u dhexeeyo marka laga hadlo iskuulaadka waxaa waaye waa jaamacadaha waxaa waaye dibudhisa ku socda oo marka laga hadlo waxaan arkaynaa hadda jaamacadaha qaar yacni tayadooda marka laga hadlo inay aada u wanaagsan tahay waa dareemi karnaa afar sano ka hor mise shan sano ka hor iskuulaadka qaar dadka markay kasoo baxaan waxaan arkaynaa iskuulaad dadka qaar oo maanta yacni madaxda dalkeena ka ah mise qaarkood in yacni aysan qaarkood waxba qori karin waxaan yacni waana dareemi karnaa soo marka haddadan waxaa socdo dib u dhis marka laga hadlo toban sano ka hor mise labaatan sano ka hor maxaa yeele haddadan jaamacadaha qaar waxaa arkaya mise iskuulaadka qaar waa laiskula xisaabtama yacni macalimiinta qaar xitaa waa lala xisaabtama waxaa la leeyahay yacni inuu arday ardayda ay soo saarayaan inay ahaadaan arday tayo wanaagsan laakiin toban sano ka hor mise shan sano ka hor iskuulaadka qaar waxaan arkaynaa macalimiinta qaarkood in 4.5 lagu keeno oo macalinkii iskuulka marka la keeno uusan aqoonin sida wax loo dhigo ardayga wuxuu baraaya yacni ay jiraan yacni in macalinka xitaa aadan la xisaabtami karin waxaad haddii aad dhahdo macalin xiisadan yacni si fiican looma siisid inuu ku dhaho waxaa waaye waa si fiican inuusan wax ku barin marka waxaa qabta axmed in isbeddel uu jiro horumarka dalka uu sameynayo waxbarashada ay qayb ka tahay absolutely ha taasaan aaminsanaa maxaa yeele hadda jaamacadaha qaar xitaa marka laga hadlo ardayda tayada wanaagsan ay soo saarayso waxaad arki kartaa hadda bulshada yacni afartii sanoo hadda lasoo dhaafay yacni waxaa socdo horumar aada u ballaaran dhanka ardayda maxaa yeele ardayda hadda soo baxayso qaarkood waxay leeyihiin innovationist qaarkood waa interviewner ilaa qofka maanta wax la baro wax uunu dalkiisu kusoo kordhina waxaan aragnaa hadda dalka marka laga hadlo yacni dhallinyaro qaar yacni meelaha qaar yacni hadda xarumaha qaar markay aragtid oo waxaa furtay dhallinyaro soo marka dhallinyaradaas waxay ka faa'iideysteen wixii la baray and then yacni maskaxdooda ka shaqaysiiyeen yacni markay maskaxdooda ka shaqaysiiyeenna waxay soo saareen wax la hubo oo qiimo badan taasaan aaminsanaa way aada baa u mahadsan tahay axmed waa ku mahadcelinaya aragtidaasaan rabnaa inaan wax ku biirino tiradu way badan tahay sanadkii lasoo dhaafayay kii ka horreeyey ardada soo bixaysay tiro ahaan way ka badan tahay sanadba sanadka dambe tiradaa sii kordhaysa tayadii ma la socotaa aragtidaasaan rabnaa dhowr qof inaan ka qabanno fartaa taaganaysaa magacaaga iyo jaamacaddaa ka socota kadib aragtidaa dhegaysana adigoo fadhiya hadduu ilaahay magacayga nasro waaye dhammaan waa salaamaya hor dadka madasha iskugu imaadeen ilaahay u mahadcelinaya oo yacni noo suurtageliyay inaan maanta isku imaano intaas kadib yacni su-aasha hadda taagan oo ah arday badana sanad kasta yacni kumanaan ardaya kasoo qalin jibisa jaamacadaha dalka tayadooda ma wataan si haddii loo dhaho ahaa laakiin si haddii loo dhaho anigu waa kasoo horjeedaa fikirkaas waayo haddaa gadaal u noqdo horta way mahadsan yihiin bayihii waxbarashada oo waddanka markuu burburay yacni waxbarashona soo siiyey waxbarasho la-aan aanaa noqonin laakiin haddana saas si la mida yacni waxbarashada tayeen badan ay u baahan tahay tusaale ahaan oo kaleeto ardayga markuu yacni uu ibtidaa'iga joogo ama dugsiga hoose u joogo waxaa loo baahan yahay yacni ardayga in sheekooyin la siiyo buwaag badan la siiyo macnaha wax akhriska in lasoo jeclaysiiye macnaha waxaa lagu soo jeclaysiinaa marxaladaas hoosaa lagu soo jeclaysiinaa icdaadigii uu imaana thaanawigii uu imaana qofka isagoo dhisan marxalad jaamacadeed markuu imaado qofkaas macnaha wuxuu diyaar u yahay xataa inuu yacni fikir cusub keeno inuu wax taxliilin karo laakiin sida caadiga aragna hadaa yani xaqiiqada isku sheegno yacni anaga waxbarashada yacni wax akhriska ma jeclin soomaali ahaan haddaana waayo anaga hadalka u jeclna waxbarashada yacni wax akhriska aanaa u jecleen because mana lasoo barin markaa yareen hadal kale mar kasta yacni inaan hadalno waana la baray laakiin inaan wax akhriska jeclaano macnaa dhaliilaha waxa oo yacni usoo jeedinaya kamid tahay yacni bahaha waxbarashada markuu ardayga heer jaamacadeed soo gaaro macnaha kama gaaro macnaha
وقتي يعني وبرن كرو أما بوجوين هديلتي يعني وآخرين كرو أود مؤها لأنه مرحلة دي وكو كسو بلابة أيبا يعني وجيتك معنا أبور كيسة يعني حيدتك معنا مركي جيتك الأبورة هديلو توسي معنا ولا توسي هديلو توسي معنا معنا ذو حواي وحسفي عنو أبحا لكن قف كان مركو كو هداب يعني لصابر إني يعني وح أخرس كو لجعلي سينين مركو مرحلة جامعة ذاتي ماذا مجعلانا أي معنا مرك يعني ضليش ساكيني ما سنتيني واي هذا ما سنتاي نصر أو جامعة إس أيو كسعطة وكو مادعلينا يا هاي ويلك أوديب ميكروفون ويلك أوجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو زكريا محمد حسين وحاكا سعودة جامعة السيمة جنوفيستي صاحب البرامج كان سو أقاسمي ومهد علينا وانا كما سيهين شقادة وانا كسيني وهايان دالين رئيسة وماليات مركا أوجود وقالوا سؤال شا وحبرشادة دالك محاكا قلدن أنا وحاين أميسانا كزكريا كهان وحبرشادة دالك إني وحبادن كقلدين وحبادن أي سعيين وقتي ذي هوري ميشي لتاقنا مانت لما تاقنا وحيا باكا قلدن وحبرشادة دالك وحاين أميسانا إني هين أرضيق مركو بلابي سكول كاما جا عدو بلابو waxaa loo kala firdhiyaa ba loo kala qaadaa buug weyn buugaas loo aqriyaa wax kale skills oo noloshiisa ardaygan kor u qaadaayo looma dhigo taas waxay tahay dhalisha u jeedinayo waxbarashada dalka tan kalena waxay tahay waxbarashada dalka dadka heesto waxay tahay oo badan dad odayaale oo maanta la jaan qaadi karin dhalinyarada energy dhalinyarada xataa ku kala xaliyaan malaha odaga marka waxa laga yaabaa ardayga duu xataa u soo jeediyo fursad fiican ama wax fiican oo ardaygan wacyigiisa kor u qaadaayo kale inuu ku taageerin ya asiga dib ku toogalo ka caliyo marka mid kale ee waxbarashada dalka ay ku fiican tahay ay ku sii ku soo fiicnaan oo waqtiga ugu dambeeyay waxay tahay ardayda waqtiyada hore aad bay u dhaamaayeen sababtoo ah jaamacada qaar amba iskuulada qaar ardayga looma akhriyo kaliya buugaagta oo kale in ardayga skills-kiisa kor loo qaado waxyaabo badan oo asiga wacyigiisa kor u qaadaa in loo dhigo jaamacada qaar oo kala deesameeyaan waana ku aamaneynaa in jaamacada qaar wax askeenaan iyo iskuulada qaarna in wax askeenaan oo kale tusaalahan ka soo qaado kala ardayga maadaama aan ka dadka meeshaan isku maada maanta ay tahay dad bartay cilmiga bulshada ardayga markuu imaado jaacada inaa loo akhriin oo kaliya buuga amba manhajka ku degsan jaacadaas oo ardayga la dhiso wacyigiisa leadership kiisa kor loo qaado waxyaabo badan oo ardayga u baahan yahay laga dhiso marka taa aaminsan labadaas dhaliil buu leeyahay way zakari way waa maansan tahay aad u maansan tahay mikrofoon halkiisa ii joogo su'aashaas waxaan rabaa inaan ka gudbo waqtigan aad u beeqaaminaya mikrofoonka halka iska dhig qofkii marka aragtidiisa ka dhiibanahay ardada soo qalin jibinaysa aad ay u tir badan yihiin waxbarashada sare ee jaamacada jaamacada kadib halkay ka soo muuqdaan ardada booskii loogu talagalay ma tagaan ardayga dhaqaalihii soo bartay ardada dhaqaalaha baratay ee jaamacadaha ka barata ma daboolaan baahiyihii dhaqaale ee dalka u baahnaa iimaanage maamulkiisa ardada siyaasadda barata ee annaga maanta aan ka joogno jaamacadda kadib halkeen ka soo muuqannaa booskii loogu talagalay ee mihnadii aan baranna ahayd ma galnaa mise waxaa jirta meelo kale oo aan ku kala mashquulsannahay geer fara badan oo dalka jira inaan aaminsannahay shaqo la'aan badan baa jirta niyad aan nagala dhaadhiciyay fikradda ma taasaa mise waxaa jirta arday walba iyo takhasuskiisii iyo jaamacaddii waxa uu ka bartay booskii loogu talagalay wuu tagaa su'aashaas rabaa inaan idhex dhigo qofkii ka jawaabaya ama aragti ku darsanaayo waa aragti aruurin doodeenna waa cilmiyeenayna mikrofoonka ha qabsado waxaa ahay ardayda bartukuliyadda social science gaar ahaan cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga hadalka uu haddana weydiiyey aada xiriiryaheena haddaa ka hadlo horta dhalinyarada oo waddanka sanadahan dambe wax baranaysa aaday u badan yihiin maasha allah sanadadii hore way yaraayeen taasna waxaa keenaysa waqti walba waqti ka dambe waddanka horumar u gaaro waa gadaalna uma noqono insha allah waxaa rajaynaya inaan si fiican hore uu sii socono su'aasha haddaa usoo gudbo ardayda ma tagaan meesha loogu talagalay mostly maya hadda sida faktiga ka hadlano oo seriouska ah waxaana keenayso ardayga dhaqaalaha barta maanta yacni waxaa laga yaabaa arday oo familkiisa dhaqaalaha daabirta adi inaa wax faangareysid waa dowlad oo ku faangareynaysa ma haysan anaga maadaama dowladdeena ay liidato
مركا ما دام قرشاتك أديك جابك وكتشتها فميلك لقي عبا اسكوميد مع عددك سومالي يعني بقولك بقول عن عدد أو هاي ليفل هرت ونويرهين موستل ميدل إيو حان عن زيرو عدد إيه مركا أرضي جامان حتى إنه كل حساب تمنا لقي عبا كليدة سجعلها أو يعني ساسا كوسا برتاي مستقبل كم هالي دون تاو حاسوس لهن بحقو قاعدنا أدو جارة إسلام مركيبة أما ضدك قارن وكم الجواب إسلام مركيب مركي هي الوايان وحيدها وكوكا صارتي أو حكوسو تيري تعب شف من الأهاني هذا جبو ما أنت دالة كميرة للي ويسد يعني وقصارتاس إن وحنا كنا سو ودن كفرصة ناسينين إن مال والبهرت دلني يرد سيد بولشد تير وين أتاه مهم وعينه إن دلني يرد مر والب وكذا ور أديجين محل هذا ضدك وين أنا يودن كنا هدي له حاجة جناسية حاجة واحد برشدة مال والبو ده اللي يردوا كيري إنك استوى سنة عندهم بكسو بدن عيانة كسو مقنعة ماله قار مركب ما دام مال والبو إيك كيري هين أضي مساء بس أو ماليو ده ده هذي كده اللي يردوا ما إيش كوا حاول يصير ده بدات 5 to 35 to 15 I think نعم والله حرام وما سنتها هدينا كم مقنين بوسس كل لغة ترى جلي جامعة كدب حقيقة كم مقطع؟ والله وين؟ تسالة عن كسير رالي هو تسالة سدح بقول أفر بقول وقف أما أرضي يا جامعة ده إسكوجين مقدشة كلية وحكي الصوب بحين كل يد هذا عديقة سوشيال ساينس جارهان سياسة أنت صورن ما بوس كل وقت لقى لما أذن سيد الصح ذا هاي هذا ما أذن أيه جوابته هذا حقيقة كم مقطع؟ والله مالك لا إيك أو يعني وحي على قفل بصومالي مستل هذا دتك وحي برتان وح مكوه الآن مفهوم ما دام السياسة برين برتان هذه السياسة بوس كهيل ويان هذا أنا سياسي أهم لها ما أنت هذا سياسة لما حتى أو مستر حتى ما أنت باجت يارنوا صوت إيش كنا لو تلاقي له أو سياسة دين أو ديوان كل سيستم كوجر تحتا مكارين مدة طوال سنة طوال شن سنة كبعدي أنا لو أقول يعني نوال جامعة مركز باج كده ما يسوق مستر أدو سياسة صوت ديار سمح الله تعالى قبض أنا جا معناها مثل هاي سياسة ما أهان كلية يعني أنا سياسي وين أنا قناة ما أنت لا وقتي أبغى أنت سياسي موجودو experience هنا يزيد وهاي سيد وكلا واحد كست مكان اللي كرتيد أنا جاك قبتيد أو ما أنت مسؤول حفي سير كان قتيد سياسي معه حاس سياسي وحبه هاي وقت بدن نصاق هذا واي هذا أمس سنتا هذا أحمد وقصينا لك ويلك سؤال شهر أنا قعدت تاعي ويلك كوفيد وطا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركز هراء مجيء هذا قبل واحد الرحمن محمود محمد وحنك تاجع مع عند مقدشو عند عند مقدشو قصة عظام ليه كري منا متلي كري مركز وادك تهنا هدي عن مركز هراء أمه العليو برنامج كان لطفي سواء بابولي فكت فورم يو راديو شبلة أم تي في شبلة وكم هسنتين برنامج كان قيمة بدن سداء سواء بابوشين يعني سؤالش هدرتان ووريهنا دحلي وحي هاد قلن جبياشة مركي عرضي ذك قلن جبيان يعني بدن عم كوشا قيان وحي قلن جبيان سدا سؤال ملانا سدا ديسي هورت الدوني ذا واحد جرتو يعني عرضي ذا مركي اسكولة ذك سو قلن جبين ايان وحالو ديا يعني وحي اي كوفي عينيهم وحي اجعليهم كليا قف كان وحاوا لو ما قصب وحي عدا واردك مركي أنجا سكول كسو قلنا جبين وحنا وحس برني مرك الدنيا يعني وحاوا قف البحر كفي عيني هاي أيو يعني وحاوا سيبرتا سيدا وكلام مرك الجامعة قف كلام جامعة أيسي هاي سو يعني هي هذا هدو دولي كبحي دولي ويا الأدينا قفكي هدو عافمات كبح عافمات كيا الأدينا يعني أنا أهانتي وحنا نغير كنترول كي هي هذا دولي لانك وح برشدي قبل سنين مرك dan ka sadii iska dhisno yani waxa way in badan baahidi way yaraaneysa ardayda markay qalin jabiyaan qof walba yani dhinac ila aadi ayuu aada marka aniga sidaas aan isdhiila way ma san tahay waxaan rabaa wiilka geeska jira inaan su'aashaasiyo su'aal kale aan ku raacinaya maadaama halkii su'aal ba aan door bideen laba arday inay ka aragtii dhibtaan ma jiraan caqabado sax ah oo aan dhigi karno koow labo oo koor istaaga ardada marka ay jaamacadda ka qalin jibiyaan kulliyadda ay bartaan inay wax ku qabtaan isla soo shacbiyaan banaanka soo baxaan dib u dhiska dalka qayb qaataan caqabada koob laba la dhigi karo oo ku muuqanaya ma jiraan magacaada ku bilow ama santa walaalahay facts forum si qasam xalad ahaay xarriyaha barnaamijka magacaygu cabdirashid maxdin weheliye ka tirsan jaamacadda siimad
برتا كليدة علوم تبلشدة جارهان سياسة يحرك عالمية هذه عن صلاته سؤال شكو هذا وهايت محل هذا هاي أردت أقول نجيب سمسا معناه ما كسب حام بوزس كي لو تلقى له أرترى أنا كجامعة السمة دهان أردت أنا وحبرتا أما كوا هذا معناه سوق كجرا already graduated ده يكو هذا وحبرنا محل هذا هاي مجيس سامين تو هذا إياه وحبرش أنا أما محل هذا مجيس أبو رستا معناه جناح سيد إذا بوليس كذا قابتك قاتم ولا قرنا يا إن بدن المحل هذا هاي جامعة وحين ندرسها وأنا معنا مجيس مرة ربنا البرة هو جامنتا يوم حالا دائما مجيس هالأبوركا بنيرتا وحبرتي وجامعة في قلن جامعة دلك في قلن جبيسي ما الله ليه قررت رقف كان وحكو حرين هاي مجيسي سيد أسيق وحصو برتي سيد جامعة وصو ببارس وكو حرين تهاي مستقبل كيسا يوم هو جامنتي سبا وحاجروا محل مع جامعة السيمة فرتي لوتا وبرو أرضي قلن جبيسي أما محل مجيس أرضي الصومالية ضرن أفرن almost محل هاي مجيسي مع توابرتي كل واحد هذا سدح السنة أقدم بيسا يكون أرضي جمع معنا جامعة الصومالية معنا مجيسي كجران وحي بلاو almost لبعتن training معنا لبعتن وجمع معنا فرتي job creation شقة أورا إن بدنا معنا وحيد درسي سا جامعة سيمة يا أرضي ذا ذب إنه معنا حوج ساران دبوا ديسك ذل كأيوه كغير قاعد شغلنا وحاجري كلية السوشيال ساينس هان مركي معنا أرضي ذا مجيسه هو جامين ترنا كذا لسوء هذا دبوا ديسك ذل كوا حان كغير قاعدنا وحياة بدنا أو صمها وبرامج إسحاقنا وحرجينا محل مجيسه أحسن أنت سوق عبد الرشيد وحنا رأي دور على واسح سيمة جامعة ذها محل إلى ذلك ووناكسينهن سمد وجامعة ذها هراء أقونتها إي أرضي سوسارس أدو في عن سيقود مركات وهذا شمركة أرضي الصوماليات أتكود هذا شكور سؤال سيكلا بدأ أدركته أرضي الصوماليات هذي وحالة لها مكتها قفك مستقبل كيسة مركي وأسيق إنه سحقا للربا secondary level مركو كصبح وحالة لها university level مركو نغض قفك إنه أسيق إسباري كرو إسوساري كرو بلشادن معنا حوتري كرو ما كحر نكلي الجامعة ذي بالقصب بحي لكن سقف كان نفس ذهانتي سئي وسيد وحبرتي إيه محل لا سيد بالشدة وصل لحم وقن كر مستقبل كألو بهاي يعني إنه إسقاص صار ما ركح لها الجامعة ذها وكابد أرضيق أدي سقوه هجاكسن لنا عول بابا كاتلسن سكندري مركو قصب بحه جامعة دوا إسكتو توسينوا إنه جامعة إسكتو توسين وأدم عسنتي كو إلا وهم حد كذي كرت عقب ذا هرت هاجن أرضي الجامعة ذها كقلن جبيه إن أي دور كود قاتان هرترى محل ده هيقفك مستقبل كمركي جامعة وكصبحة أو فويس سباتشلا دقري وصبرته وحاجره محل ده هاي وح أنا من سنة هذا الآن ما أنت أنا هذا باتشلا دقري سقاطه وحاوب هنا أنا حفيز فريست لكن سواسيد مسيه ضدك لكن سأرضي ذينا حقيقة كنت مركي لقاه الله وحائم بدن أنا هانتي عبر شد أنا أركي دي بدها أرضي صاحبه ومعنا مجلس إنترناشونال أنا صاحب الله هاي جرته مجعل بدنا إن إسلامركي شق بالعوان وحاجر وحياة فلنتيرن أو وضم والمحل مجيسي لأن يرتيس وكل صو محل دائم مجيس إنتان الشيء بالصلاصيو وحقاد معنا مجيس لأن يرتينا إن بدنا عقبضه هاستو عقبضك ودكتور أيجا سارة أنا هنتي ده من أمين سني ما أنت عقبض معنا أو سبيسيفيك أو جرتو ما أنت أرضي الصوماليات هايستو لكن قفك هدي جعد وصبحه وحاول أكسن مرة بقين المحل هاي أسيق أو يحس برا محل مجيس مجال كيس كسر صاره هذا صاحبك أحمد وكله إن بدن برامجات فلنتير ونقول قبته وح إن بدن أنا هانتي ذكوك الصانة هاي هذه ما أنت أنا بالشدة أسكت صوب بنديه إن أنا شغوي إني نعقبت إيجار استاجي سن سنجر كرين thank you so much دولار ويل كان إيش سؤال شكله خصينا يا أحمد سؤال شكله خصينا يا ميكروفون ويل كان يبوس ودي هل كان سؤال خصينا بسم الله مجيء وقادر عمر حسن كسودة جامعة SIU كنا برتا in Faculty Arts and Social Sciences Department Public Administration نادم أصول لابتو سؤال شاذ أو أحيد معناها كو إلا ومجران عقبته كهورستاجا يقفهم كو حصو برتو إن ماشي أكو هبونا أو أدو وأصلي كرا عقبته جران عقبته فرب بناجرة عقبته أورس وحيتها هي إن ودن كين كو أكو جرارت وحيرة 4.5
4.5 ee caqabada koob iyo laba dhig karo caqabada ugu intaas ka mid ah tan ka mid ah 4.5 way aad u maasan tahay Cabdiqaadir oo jaamacadda SIU ka socda waxaan rabaa Axmed inaan siiyo su'aal halka ka soo dhaxbaxday oo aad muhiim u muuqanaysa waxa la sheegay in caqabada jireen ardayda jaamacadda markay ka soo qalin jibeen caqabada jir caqabadaha Cabdiqaadir oo SIU kulliyadda siyaasadda ee maamulka imaareynta ka dhigta wuxuu yiri waxa ka mid ah 4.5 shaqadan hadii la soo xayeysiyo xafiis hebel agaasima ka banaan waa hebel agaasima kala ka banaan maamulka gobolka gobol hebel waxa ka banaan gudoomiye isku ma sharaxi karo qof aan ahayn qabiil hebel ama laf hebel caqabad waa weeyre in ay caqabad tahay faktorka ama saameynta ugu weyn ardada haysata tahay yaan rabnaa inaan niqaash ka bixino axmed ah mikrofoonka haysaye 4.5 ma tahay caqabada ugu weyn ee la kulmaan ardada jaamacadaha ka soo qalin jibisa in ay doorkooda buuxiyaan abu waa mahadsantaa horta xaqiiqda marka laga hadlo horta dalkeena maanta yani dhibaatooyinka aad u waaweyn yani wadada dhacay waxa ka mid ah horta 4.5 maanta aanu reer hebel ah hadii aan jaamacad soo dhameeyo oo aan ka soo baxo cilmi yani aan bartay suuqa shaqada markaan tago dhibaatooyin badan kala kulmi kara su'aal ahaan cilmi aan bartay xafiiskiisa hadii aan qofkii su'aal ahaan xilibaankii u matalay hadii aan yani raadiyo oo aan iraado wax ila raadi waxa laga yaabaa yani in qofka xafiiskaas joogay xitaa adiga yani howlkarnimadaada mise activekaaga markuu arko inuusan shaqo ku siin maxay leeyahay hadda xafiisyada qaar dowladda marka laga hadlo waa systemka dowliga dhalinyarada qaar waxaan arkaa oo activeka ah markay systemka dowliga ku biiraan waxa waaye waa inta badan si fiican uma shaqeeyaan oo waxa waaye ayaga active ma noqdaan dhibaatada keenaysana waxay tahay qofka markuu systemka dowliga ku biiro waa suuq shaqay jiray suu active ku ahaa ma noqonayo oo kaliya waxa waa suuqa xafiis la imaado yani computer la dul fariibisay noqonay laakiin qofka soo active u ahaa uma noqonayo markuu banaanka u joogay waxyaabaha dhibka keenayna waxay tahay su'aal ahaan anoo maanta active ah oo entrepreneur ah oo shaqeynaya hadii aan xafiis hebel shaqayn karaa sido waxa laga yaabaa qofkaas agaasimaha xafiiskaas ka inuu anaga calqalad iyo arko maxay ilaa hadii aan xafiiska ku soo biiro waxa laga yaabaa inaan ninkan boos ka baxsan karo oo aniga yani halkoolkarnimadeeda markuu arko in uu isro qofkan waxa boos uu ka baxsana laakiin booskaas waxaa la keenaa qof maanta gobol laga keenay qof aan waxba fahamsanayn qof yani oo eber ah oo active ahna la keenaa soo marka xafiiskaas qofkaasa ka shaqeynaya laakiin anoo maanta interviewer ah ma laga yaabo inaan xafiis waa laga yaabaa qaarkood bay dhacdaa laakiin anoo maanta interviewer ah oo hal abuur leh oo howlkar ah inaan xafiis dowladeed shaqo kale aad u adkaanay oo waxyaabaha dhacay inta badan ka mid ah laakiin qofa maanta waxba fahamsanayn oo meel u socda iyo meel aan ka socdayn fahamsanayn maanta xafiis marka caqabada 4.5 yaa waxaad leedahay waa caqabad tahay waaye yaa ku raacsan qof ku raacsan raa mikrofoonka in la diibo caqabada ugu weyn inay tahay 4.5 ay haysta ardada yes awalan magacaygu waa Munir Cabdiraxmaan Axmed ka socda jaamacadda SIU Arts and Social Science Faculty Barato Department of Public Administration yani sida la sheegay caqabada ugu weyn dhalinyarada Soomaaliyeed ka heysta in stage code ay ka soo muuqdaan 4.5 waa 4.5 ka soo yani baabiin ama system kas dowliga jira oo baabiin yani dhalinyarada qof walba booskiis kama soo muuqanayso ila system kas la bedelo system kas yani waxa loo ogyahay 4.5 hadii la bedelo in qof walba dhalinyar amaanta wax bartay in lagu qiimeyn doon haduu badkiis oo quality leh qofka yani quality-gis wax lagu qiimeena qualification ki experience uu leeyahay lagu qiimeena laakiin hadda si kasta wax u soo baratid master degree double master aad wadatid oo lagu leeyahay booska uu u qalantid qofka uu xiran yahay already qofka dhalinyarada inta sano wax ku soo daalay lagu soo tiri tacbiilay wuxuu galaa yani heer yani depression inuu ku dhaco ama kan yidjo wax barashadii mono hadii uu yiraahdo kursiga waa xiran yahay 4.5 saameeyay nidaam dalka uu qaatay waaye wuxuuna xiran yahay jufadaas kale ama qabiilkaas kale qof adiga kula mid ah wax bartay hami sare leh lagama yaabo in laga hel qabiilkaas kale way buuxaan dhalinyarada intaas oo kun waa dhalinyarada kuma koobna ani ama qof kale wax bartay yacni hadii la wada helo jaaniskii dadka dhan ma u wada furno
أسئلة وحال روا إن واحد بيريود ليهين مركي بيريود كان مدحيلات كان رمادي إن الله ينركل الله كينو يعني وحيل سكوب بدر لكن هالكي كرسي ده أنت سقف هل سنة يعني سنة دوين بدن وحيران تا يعني تتكي كل الله ينردي أنت سلواتن سنة دارنير بدن أصبح حس سياسة برتان يعني جاني اسمه هلا يعني ما يقرأ لين رجلته وحس برتان وح هين كشقينها يعني يعني واحد وجبين وجرم أنت فقر بنت فقوان ستين. وياي هذا أمها صنطها. أفر دبي عشان وأقول إيران ناي. كسو جبي جبي سؤالشان سياسة إيقاف كان دي بوليس كده كنا قندونا ربعنا وجود الجلو. لكن أفر دبي عشان. لابد يكون أرتاع يلوسه الشيء. صار مع الواحد لو أقول يبسم ويدي. قبيلة قبيلة كلك حق بدن. نينكلا نينكلا كلك حق بدن. حال كي أوجد بيا وحن نقضي. أفر دبي عشان وحلو وقوق يبسم. لابد يكون يحد أمانة أن مرة يعني لابد يكون لبي لبعتنكا. حال الله أرك إنه حلو قريب صار، سدنا وجود بكره، سد أفر نبي عشان أنت لو وجود به، قف كان قبيل أنت لو وقعت مل إسكتني جو، لو روح ولن كره ورمحابرتي، تقسم حلا هذا هاي، ملا هذا هاي محل هذا مس مكسر شقيسي، سمنارة مكسر قريب قاتي، دبلوموين ما هي ستا محات قانا، قف كان أنت على نهين يا تهاي، وهذا لو وقعت قف كا محات قانا. سيدي لو قابلنا كرا سؤال سار ربا هل قف كليا إن كسو جمعنا ذا كدب دو دان سيو دان ناويل كا يار كانا كور ري واكو سينا نان ليل شو بسم الله مقعي قاعد يفتح عبدي حسن دير هذا وحن كسر على جامعة السمت وحن درس هي فكلت أوف سوشيال ساينس ديبارتمنت أوف بابليك أدمينستريشن أنت سؤال شو أنا وجود بين وحارة وحير إنه وحكي شيء أو إهد محلها مرتا وأي ورا يهذا يبدل وين المخلة لأن يرد هذا السياسة ده وحكي كله بقول كي بلواتن إيشان هلك تلواتن إيشان أي كله محلها وضياش marka waxaan fahmi karnaa marka dhibaatooyinka ay ku leeyihiin siyaasadda oo 425 ah ee 725 ay tahay odayaasha marka waxa adkaanayso qofkaas anahan oo 425 ah ina bira ugu meshas aagalo waa adkaanay ee su'aasha hadii aad gudub marka aad i weydiiso oo ahayd sidee lagu maxaa laha waxaa lagu gudbi karaa mid ka koobad oo tisnaan in la helo cadaalad saa ognahay 13 kii aswaal markii la soo aruri waxay ahayd in baashada koobad in sinaan la helo labo in wadannimo sax ah in la helo marka 4.5 ka asal baa sheegaysaa waxaa lagu sameeyay in maxaa laha waqti dhowr ah ahayd in la gudbo waxyaabo hal waayo xaq ma ahayn ha ahayd laakiin way sii dheeratay marka waxaa lagu gudbi karaa marka kan koowaad in sinaan leh cadaalad labo in qof walba alla ka cabsi u helo qofka dadka xukumaayo iyo kan xukumaayo labada buuxa waa in alla ka cabsadaan taas la ugu gudbaysa taas asle aad u maasan tahay wiilkan igu dhig su'aasha wiilkan ku xiraya bismillaah magacaygu waa maxamed muuse maxamed waxaan ka socdaa jaamacadda Horsey International University su'aashada hadda soo laabto waxay ugu tiri sidee loo gudbi karaa 4.5 maanta ku shaqaysa dawladda waxaan aaminsanahay 4.5 ka wuxuu ahaa xal maanta yani su'aashan ay ku wadaa markaa waa yadu xalka ahayn maanta ma soo gaarneen ma xalkaan haysan marka waxaan aaminsanahay hadii 4.5 loo gudbayo horta maanta waxaan haysanaa dhibaatooyinka ugu weyn ee haysta xoojinta dastuur qabyaa yani dal dastuur qabyaa ma wasiis aan karo dastuurkan oo qabyaa waxaan aaminsanahay dastuurkan hadal qabyada heshiiska hadal soo gaaray arta kama soo qaadanta soo dhaafin heshiiska arta la soo gaaray markii laga soo laabtay heshiis hoosaad kala jira oo la yiri laba qabiil baa madaxweyne qaban karaa kaliya heshiis hoosaad baa dastuurkan ugu qorna dastuurkan kuma qorna waa xeer ay dhigtay macnaa qabiilkaas waayo arki mayso qabiilka hadda waxa arkaysaa in xildhibaan oo leeyahay xildhibaan baa madaxweyne raadsanaya madaxweyne ma raadsanayo marka dhaadan waxa uu raadsan weydan wuxuu ku leeyahay qabiilka miyey dhibaato haysa taas war dastuurku kuma qorna qabiilkaas madaxweyne ma qaban karo lama dhigi karo marka waxaan aaminsanahay dastuur ha maxamed muuse waxa heshiis hoosaad oo leeyahay laba qabiil waa shis waa shis dad kale waxa uga tartanka in lagu kala adkaado ma aha
idigayso horta siyaasada lagu sheegay waa social contract waa heshiis bulsho soo ma waa sax marka laga soo tago yacni qabiilada kale yacni soomaalida ah hadda markii noqotaba markii madaxweyne la raadinayo laba qabiil ma baa raadiya maya maya dadka la raadiya waa jiraan waa jiraan laakiin waxa og yihiin inaan helin dadka badanaa wuxuu dadkamaa inuu wasiir raadsan maxay isku soo sharaxaan oo kambeyn u soo biyaan oo qarash u bixiyaan haddaynan helin inay og inaysan helin adkaliya xukuumadda ina wax ka helaan bas waa wax ka helaan laakiin waa og yihiin inkaan madaxweyne helin riyaada ta dawreysato marka waa problemka afar dhibic shan problemka haysta waa kaas marka waxaan aaminsanahay si loo gudbo rabo in la dhaho macnaha dastuurka halkan naga dhiga haddii heshiis cusub cadaalad lagu helo saasaan aaminsanahay way maxamed muuse aada umahadsan tahay su-aalahiinaan wadanayna niqaashka waa cilmiga ardada dhexdooda ku dhex jira waxaan isku ka keenaan rabnaa in cid walba gaabta fact forum inay ku xasuusato haba yaraatee hal su-aal ama hal jawaab shaqsi kale oo jaamacad kale ka socda uu bixiyey oo ayada qof shaqsi kale uu ka faa'iiday inay kusoo xasuusato qof aan faa'iido la-aan bixi caqliga adig kugu jira walaalkaa kuma jiro kan walaalkaa ku jiran marka aan isdhexgeyno waxaan rabnaa su-aasha waxay tahay rabnaa inaan falanqayno oo aan rabo laba qof inaan su-aasha siiyo afar dhibic shan waa probleem uu soo burbursanaa dalka dib u dhiska dhalinyarasa uga qayb qaadan kartaa la yidhi ciwaanka guud ee dooda saasay ahayd annaga hadda wax baranayna ee s i u iyo simad iyo horseed iyo muqdisho ka socto oo siyaasadda baranna doorkeed nooga aadan dib u dhiska dalka shaksiyan anaga qof kasta markuu microfon qabto isagaa iska hadlo aniga boos bannaan ee haddaan u jeedo ee nidaamka dawliga ah haddaan barto maamulka haddaan barto siyaasaddii haddaan barto qaanuunkii ama sharcigii wax bannaanoo u jeedo aan leeyahay shahaadadan baajka haddaad qaadato insha allah masterka aad ku darto afar dhibic shan waa laga gudbayaa maxaa taqaanaa soo baxayso gaabkaas bannaan anaan rabo inaan daboolo ka shaksi ahaan adiga iska hadal oo qaabkee kaga qayb qaadan kartaa dib u dhiska dalka soo dhawaada aywaa socon kartaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa maxamed cali nuur waxaan ka socdaa jaamacadda simad waxaana dhigtaa kuliyadda social science dhibaatoyar maxamed maxamed kor u qaad magacaaga nooga maxamed cali nuur maxamed cali nuur waxaan dhigtaa kuliyadda social science department public administration maamulka iyo maaraynta jaamacadda simad haddii aan u gudgalo su-aashaada oo ah sidee ayaa yacni markii qof shaksiyadiis markii loo fiiriyo doorka ka aadan in dalka dibudhiskiisa sare aan u qaadno ani ahaanteeda waxaas dhigi karaa maadaama aan bartay maamulka iyo maaraynta waxaan ogsoonnahay dalkeena soomaaliya caqabado badan inay ka jirta dhanka maamulka oo ilaa ay haatan taagan nagu keentana inaan dalal kale ee adduunka aan la tartameyna aan ka harno taasi waa midda ugu weyn yacni ani ahaantee waxaan qabaa inaan sixi karo dhanka maamulka ah ha noqoto yacni aas-aasiga ama ha noqoto dhanka saraba waxaa xaqiiqo ah maamul toosan in uu helo dal wanaagsan haddii uu maamulkeena uu saxan yahay mar walba waxaan awood u leenahay inaan la tartanno yacni dalalka kale iyo horumarada ay sameeyeen inaan sameyno maxamed kuliyadda siyaasaddaad barataa kuliyadda maxaa la yidhahdaa socialkaa barataa qaybteeda siyaasadda jaamacadda simad hadda adiga jaamacadda haddaad dhamayso oo masterka aad qaadato oo aad isku qanacdo waxbarashadaada hal iyo laba man dhihi kartaa halkaas halkaasee dowladda hadda inoo shaqaysa nidaamkan hal dowlad keliya farta kuma fiiqayno ama hal xukuumad nidaamkan waxaasaa ka qaldan oo sixitaan u baahan ciddii fikraddeeda maanta maqasha ee fact forum gudbinaysa shabeellan dhex maraysa ciddii maqasha ka faa'iidaysto ha daboosho halkaas oo siyaasadda ku jirta haddii aysan qabanna aniga markaan masraxa siyaasadda soo fuulo oo hoggaanka aan qabto halkaasaan dabooli karaa ma jiraa ha xaqiiqatan waxaa ka mid ah in maanta dhan aan ka hadlayn 4.5 mas-uuliyadda ugu weyn inaan iska saarno sidee ugu gudbi karnaa 4.5 aan ugu gudbi karnaa dal wada siman cidna cid kale aan ka sareen kursi la xireena uusan jirinoo tartan maashi oo yimaado oo qof waliba oo qof kale oo sinaan maashi ay imaato aada umahadsan tahay waad mahadsan tahay hal qof kalaan raacinaya ugu horeyn asalaamu calaykum dhammaantiin magacayga saabir axmed maxamed weye waxaa ka socdaa simad university baa ka socdaa
waxa barta social science gaar ahaan cilmiga bulshada xiriirka caalamiga marka xiriiriya su'aashiisa aan dib ugu noqdo oo ahayd sidaba anaga dadkeena wax bartay arday maxaan la bulshadeena wax baratay sidaban yam dhalinyaradeena wax baratay sidaban uga qayb qaadan karnaa dib u dhiska dalkan aniga ahaan waxa qabaa waxa uga qayb qaadan karnaa markii aan aniga yacni ka ahaan arday wax bartay markaan aamino dalka inaan anigu leeyahay inaan wax ka bedeli karo inaan aniga maxaa la dhahay dib u dhisan karo aysan dad kale shisheeye ah ama oday ciyaalkiisana dibadda kusoo korsaday isagana intuu siyaasad dibad dhinac dibadeed naga soo galay oo maxaa la dalkan si xun musuqmaasuqaya aysan maxaa la dhahay niyadda iga usan odaygaas iga dilin oo aniga aamino inaan wax qabsan karo markaasaan dalka bedeli karaa sababtoo ah naga dhalinyaro ahaan marka runta isku sheegno dhibaatooyin badanaa soo aragnaa khaasatan yacni dhalinyarada muqdisho ku nool walking dead baa nahay marka yacni dad socdoo niyad dilan ama dad dhiman yacni aan nooleyna socdaa nahay ma ogin meesha ku dambeynayn ma ogin yacni maxaa la dhahay xagee fikradahayna geynaynaa forbod fikra xataa innovate hadaa inaan yacni sameyno creative aan nahay oo innovation waxyaabo fiican aan keensano manoo hirgelayaan 4.5 la sheegaa naga celinaya ama gabdhaha haddii la dhaho 4.5 keliya naga ma celiyo waxyaabo badan oo yacni ka socda shirkadaha shaqada la geeyo badanoo la wadaagsooya naga celinayo marka waxaan aaminsanahay horta aan aaminna anaga inaan waddanka bedelan karno waddamo badanaa dhibaatooyin badan soo maray maxaa la gaana ugu ho yacni maxaa la dhaha waddankan Rwanda ugu xuno intaas oo maleen hal bil iska dilay marka anaga horta rajadeen aysan dhiman taasi aaminsanahay waxa bedelan karnaa rajadeen aysan dhiman yaanan ku hamin marka wax soo barto dibadda aaday aanan dhihin meeshaas waa ka tagaya maxaa rajo oo waddan ka soo socayaanan dhihin marka aaminaad aan isleeyahay saafin cilmiga siyaasadaad barataa gaab hadda bannaan oo sixitaan u baahan qof walba siyaasadda soo bartay ama haddaba ku shaqeeya in uu daboolaad u baahnaan lahayd ama adigaba hadda haddii lagu geeyo booskaas maadaama cilmiga siyaasadda aad baranayso aad dabooli lahayd ma jiraa culays badan kugu hayo aad isleedahay mar uun masraxaas ma fuushaa aniga ahaan yacni siyaasadda haddaan yacni hami aan waxay u baahan tahay wakti badan insha allah wakti badan inaan siyaasi noqdo wakti badan aa iga horeysa sidaan aaminsana degdeg kuma gelaayo laakiin in case ay dhacdo mustaqbalka aan sii noolaado waddankan waxa ugu horeya u qaban doono insha allah biidnillaahi alkariim waddankan dhalinyaraa u badan yacni odayaashan hooshi shaqada nooga badan yihiin oo yaan nolol noogama badnaa soomaa waa annaga dhalinyaradaa wada nool dhalinyaradan aamusan inaanan dhiirigeliyo oo dhahno qof hadiina laga dilo ama yacni aan nala xaqiro inaad dhan halo wada istaago amnigaana xoojinahaa baa isleeyahay amniga waad mahadsan tahay haye aad mikrofoonku waa qaatay gabadhaa gadaal fadhida hal mar iisi السلام عليكم اسمي ابراهيم علي بالدها جامعه السيمد باردتا ان وحايه برتا علوم سياسه الحريه العالميه ان هرت سؤاشا ان ستوس او غدا غلين دينع كلا كفيرنيا ان دلنيارو ما انت جوقتو مصطفى سوا دلني خليدي بربركه وخي كدنبي حدنا ما انت برا بلشد مركا اوفيسيد وا ددك اوو بدن اي قبيالده اي وحيابا قلدن كادلو وحوي دلنيارو at the same time adana goobahan oo kal markay maano waxa dhahnaa anaga waxaan u baahanahay inaan nabad helno inaan helno wadan dhisan asmaay su'aal ee qorneyd aad iga soo hordhacday taa laftigeeda ka sii wad horaan soo marinaya marka waxa weeye baraha bulshada waxa ku nahnay dad kale at the same time hadana markay taaganta daqiiqadaha wadaniyada kaannama inaysan wax kale jirin oo kale oo dhiiggeena meesha laga saro wadaniyadu inay qorayso kale marka maraan isku barinaa ya so waxa weey dhalinyarada laftigeeda ee dhashay xilliga burburka kadib iyaga laftigooda maanta u baahan in wacyigooda la dhiso oo wadaniyadda laga dhaadhiciyo iyo wadan jacaylka iyo dad jacaylka ma fahmi the thing is 4.5 waa dhibaato waa run waa dhibaato dhex taagan ummadda soomaaliyeed waay at the same time haddana wax weey waa xal a lot of people baana ku dhiban waa sax haddana waxaan ogsoonnahay haddii kaa uusan jirin maanta soomaali sidaa loo kala saaraya sabab blokeena markii horeba jirtay waan aaminsanahay
ولو هدانو سنهين حل مدى صوماليا دوردان كودة سمين حقوقات كودة وحيابا كودة هلايان هدانو حالك اقوين اكسيني هلي لهايين ان تاواتا سؤاش اه دورك لنيارو ايكا خيب خادن كران دي بوديسكا دالكا ان انا ان ارديد علوم سياسة دي حرير عالمي قبرتان هاي ان وحيابا اقوين اقوين مارك تاهي ودنك صوماليا كخلدن وحوي وعيقا ومدى وعيقا بلشدون او ديار سنين دول اني من ايهشو وعيقا ومدى صوماليا دون او ديار سنين اني هلان دل لسان ايا دل لسان او مسكحاهان واقعاهان او ديسان انيسان بهينين بعامسان هاي يعني بلشدون صوماليا مددان دبحيتا كسو برارو ان دولة دا ايكا هذا الشيء كفل عليسو most of us وحلقا يا بردور قفود اما السياسيين تا اما دادك سياسة دبرت بس اني كفل علين جرين فعلا دا قلدان مرق قرد ولدو سميان لكن مدوين كان دنبحار كان إن شعب كصومالي إيه لفتوه كبرة روسيني وحيابا قلداني وحيابا صحان سو وحوي إن تالفت جيد وعي جيد على دي سواي تاني شيء المها عرورة صومالي وحوي كو قضي عن ما أنت وضم يعني وضنك صومالي واي إن المه بضن وضي عن بارقنا إن سلم إذنا هويوينك صومالي وحوي إسبتالة سيوين بي أو قضي عنيهين أنا ما أخانا إن وزيرات كهوانك عم تدك سو شرحة إني هوانك وحقوق من يعني هذانا وحيسان قوان لاركن بكذا فحارك ساعة أور مر أيس بتال كجري وحد عظيم ما مصه ماليات بفولنيسي فاش وحقوقنا مر كقف كأقلين كجلس ولازم قف كذي إنه ومعركته صحيحه ما مصه ماليات صالة صارن تينين كقوينا ما أمخيها ما كقف كان أنف بحساب حلال سجى يعني كإنه يمد وحوي لباتوين كقايس بتاعه ذيك التعامة هويون كويتاعينهن عرورتي وحوي ما أنت إن وحأكسون هاي أبو مصطفى أبوين كوادنتين المهم هو أقام حدنا عيد عاوني ساملهن مركا إن تات سلم إذا حدنا حد وك وانكر هاللي قلني هذا هذا الكودير هذا إن سومالي ذخيرة جبان وحلا ده يتخانع قيرة جبان يا قيرة جبان ما تر يعني وحون ما عرفت ما خان سي أكو قياس لكن waxa ognahay ayaan horey ilaa uu haystay canug yar ee rayaan reer Morocco markuu dhintay wuxuu ahaa canug dadkiisa ay wax u qabsadeen Soomaali kagama baahneen boostiyo inay u soo qorqoraan ama inay maaragtay u calal xumaadaan midna nin dadkiisa u kici ahaayeen uu ahaa ma fahmi en Soomaali waxa ognahay imisa qofad ba maanta liido ku dhimata en imisa wiilal ba liido yaani badaha Soomaaliya wax ku en ku qaataan maamo waxa arkay social media iyada laftigeed gabadheed ceel ku dhaxdhacday inta oo maalin ka tagtay mise ceelkeeda soo saar xitaa meedkeeda arkay gabadhaana wax loo ma qaban marka canug kale oo ma khan baa wax loo qabanaya and anyways wax weey doorka siyaasadda ee dhalinyaradu ku qayb qaadan karaan waa in wacyiga madal dhiso in dadka iyo caruurta Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo wadaniyada iyo dad jacaylka dad wadankooda iyo dadkooda jacal qiimahooda garanaya waxa dhisanayaan dawlad dhameystiran asma waxaan ka leena adiga hadalka watee sakamo ama ilbirqsi inaad ugu soo gabagabeysan waan rabaa mikrofoonka dib ugu soo noqon doona xiriirka caalamiga ay arab barataadaan qaldaneen waxaad rabtaa inaad kamera dhaliso waxaan ka hadlayna galabtu waxay tahay doorka dhalinyaradu wax baratay ee dib u dhiska dalka cilmiga hadda aad baranayso oo xiriirka caalamiga ah wax qaldan oo aad is leedahay asma ahaan waan sixilaha amaba hadda cid alla cid ii maqleysa doodan fact forum ee soo abaabushay iga dhax maqasha hasa xad ma jira سيكود علوم السياسة دي حرارة عالمية يا برتا ان سؤاشة اه ان وانتو حقوقنا صوماليا مدوين كان قدن بي وحاجر حرارة صومالي حرارة صومالي الا الله ودمضة ان ودمضة كلا قاد بي اخل دنايل يعني حرارة تصالة نسيه تصالة هان وحاجري ان ارنو انا كفو الظنكر بس وحوي ان وحاجتي مدحوينا هذا الودن كتاجن وحاجة تي سير عادي يوقف والوقي هاي إن حرير العالم ما توضّم مذا كلات آد وقحل ضنا عمين حريرات كوضّم مذا كلات وحي هاي وح الله يعيب صدق عارونه هذا أنا شيء جين كل لكن وح يعني يوقف والوقي وحوي وح قل ضم بيها هاين يعني وح لقح ما ذا بيها هاين سو حرير كعالمي أصلاً بو إن دولة دوّدن كخوانيس أي وح كسح ذواس وهاجر آد بدو ما سنتاي محمد موسى إنه ها مولانا ويل كان هالمرة إيسي سؤال شكله عن وجود بايا بسم الله ما قاعد يهرو محمد مصارو صحة حيس الله بضوا وحكو شيء لأرتني أنا قد بعتلا نهايته دا سومالنا هاي حوي ملحدة أي ملحدة إنه ما تنا ما مليسة
باسبور صومالي حقوق جرا باسبور أجانب حقوق قرطية صومالية كان صومالي كان معمولة يا مدحونا ذلك معمولة يا مانتي إن صومالي شكله حقوق جرا صابته باسبور ذلك مودي كي هاي heshiis kan ku heshiinay dastuurka muku qoran tahay qof baasaboor dal kale wato madax ma noqon karo horta oo qoran tahay laakiin waxa ku soo raaca hadeer ee weynood xarkayay shirka arimaha dawladda Mareykanka secretary wuxuu yiri dad baa macnaha u diidana fiisooyinka wiir macnaha uu la jeedo madaxda dalka madaxdu macnaha uu noqotay saaraya hadeer markaas si fiirna xataa isaga ahaan marka loo fiiriyo aad madaxweynaha dalka jooga maxamed cabdullaahi farmaajo xirirka caalamiga aad buu liitay duweynaha waxay sameeyaan xirirka caalamiga wadamada dariska ah discussion sameeyaan ninkan hal wadan uun ama labo wadan uun buu la sameeyey inta kale xirirka u jaray wuxuuna sameeyey keliya wixii ku jiday keliya ee intiis waxaan aad u jeclaan lahaa maxamed muuse inta aan shakhsi far muuqi lahayn si guud inaan u hadalno sax inta aan hebel dhihi lahayn dhalinyaro wax barataa la yaa waa doodeyna noodaan wadana wax baan qoranaynaa eh shakhsi aan dhihinay si guud aan u hadalno sax laakiin wax ku sheegay inta dhalay shaqada leexanayno ama mudda kale leexanayno wax soo laabanayno ma waxba annagoon ka leexanin wixii qaldanaa saxayna wixii qaldan inaan saxnaa isku dayayna wax baan isku keenayna exactly markaa wax qaldanaa saxayno waa inaan isweydiinayaa Soomaaliya marka madaxa haysata maan dalka maamusha ma aaminsan wax Soomaaliya dhab inay yihiin wayag aad u mahadsan tahay waa ku mahadcelinayaa weli waxaa la socotaan dood cilmiyeedka soo abaabushay soo qaban qaabisay madasha dhabka hadal ama fact forum taasoo aan kaga doodeyna galabta dhalinyarada waxbaratay doorka kaga aadan dib u dhiska dalka janib walbaba dhinac walbaba waxaan isku soo wada raacnay ama intiina badan aan soo noqdadayseen dad aamusanna waa jira waxaan jeclaan lahaan aragtida hadda la iswadaarsanaa mid ka duwan hadda idinku jirta xitaa soo bandhiga 4.5 waa qaldan yahay dadka badankood hadda sheegeen war waa saxan yahay qof dhaxitaa in la helo muhiim ma ceeb ma laiskumana diidaa dhalinyarada doorkooda in ay ka ciyaaraan oo cilmiga ay soo bartay ama xiriir caalami ha noqdo ama siyaasad ha noqdo ama qaanuun ha noqdo anyway waxa uu noqdaba waxaa la isku raacay ama aragtida ay u badatay in ay aad u liidato doorkooda aysan qaadanin yaa sabab u ah ma jaamacadaha wax laga soo bartayba oo inta macalinka theory nagu akhriyo slide soo diyaari la dhaho contentka arday ee fasalka 25 hal slide 25 kalena koob slide kala aan wada wadano buugga su'aalahana theory-gaas maxaa la yiraahdaa ii sheeg questionnaire-ka aan soo xifdinno ma jaamacadaha ayaa sabab u ah doorka dhalinyarada wax baratay inay booskooda ay qaataan ardayda ma sabab u ah oo waxbarashadeenba loo soo jeedin oo cilmigan ardaygan siyaasadda baranaa ee jaamacadda Simad dhigta ee Muqdisho dhigta ee SAU dhigta ee Horseed dhigta saaxiibtiis ama saaxiibtiis cilmigaas ee baratay ee baro ay u bartay ma nidaamka dawladeeda u sabab ah su'aashaas aan noqdadeenna Axmed aan siinaya marka ugu horeyso adaa ku xiga su'aashan waa ka hadashay oo ah yani oo ahayd gaabki intuu ka jira horta taxqiiqda marka laga hadlo horta oo dhan walba horta gaabku waa ka jira dhanka jaamacadaha dhanka ardayda iyo dhanka nidaamka dowliga ah tusaale ahaan haddaan jaamacadda soo qaato waxaa laga yaabaa anu arday ah inaan yani macalinka uu saaka isoo diyaariyo slides saan ognahay slideyada qaar oo macalimiinta ayna baraan waa linki lahaay linkina lasoo gudbisa anigu waxaa laga yaabaa inuusan caawa wax ku soo diyaarinin markii yani beruhu wax baraya caawa inuu meeshaas wax kusoo degtado oo uu toos yani kugu keeno fasalkaswaxaa wixina waxaasu waxaa laga yaabaa inuusan fikirkaysan oo uu kuu sheegay keliya wixii kuu sharxo oo uusan yani experience mise waxyaabo badan uusan kusin soo marka waxaan oran karaa marka islaadiskan tirada badan oo macalinka contentka islaad mise afartanka islaad oo uus wax walba kuu keenayo asaga xitaa waxba ka fahamsanayn oo uu toos soo dejiyey ardayga marka laga yaabo in slide saaka loo soo dejiyey inuu ardayga loo akhriyo dad maca jaamacadaha qaar waxaa aragna macalinka slide uu akhrinaa uu akhrinaa uuna ka soconaa waxaa laga yaabaa marka macalinka jaamacad imtixaanka marku imaado ardaygii inuusan waxa fahamsanayn oo uu keliya inuu soo xifdiyo oo uusan concentrateysan inuu xifdiyo waraaqada uu ku qoro axmed marka waxaan oran karaa marka macalin jaamacadaha qaar oo hadda magaalada ku jiro yani ardayga yani si fiican wax ma baran waxaan rabaa adaan ka dhexgalay waxaa la isku raacay hadaaye haddaanan qaldaneen
جامعه و اسكوت توسين اردي ديارسن او سكندري كسو بحي يا تغا انت معلن كان لينكي ان وسو دجيو بروجكتر كسارو اي اخريو امتحان كان انت اسك سو فيري يراهو ان ان كو قنعو معنا اد كله مش معنا كله والله هورتي سي ماركي لو فيري هورتي معلن كبولكي وتوات يعني بولكي وسنوا وخبره انا بقول بولكي وتوات انا وخبره ليو تلقل سمرك بولكي وسعلنك بولكي وسنوا وخبره هذه انا كيلي انا بقولكي وتوات بدالك سو ارتي قار حتى وليش ولا صارك انا ارتي من سو جت حتى هورتي ولا هورتي من سو ارتي انا سومالي مانتا يعني وحيابها العلماء وحكم الاهل على السوشيال ميديا حلقه وارضي انه بيري امتحان قال عاونا السوشيال ميديا كسوجيد اصول لا عاونا يعني سياسي هبل او ما قوه انه عاونا سياسه بلا انه مشغولين صور حالا انه انت مشغول انت اوكي انت سياسه برتاميان نهين ما هي انت قرار سياسه برنا سياسه بجرا ما قبل بس سياسه انا ما علمي ديانه برتا سياسه يا الله غير ما كان يا الله اي مرتو عاونا سياسه قال انا بيري امتحان قال واك مرتو واي من ساقار جامعه قار ارتيد وحي هلان من خوين سمرت waxaa laga yaabaa yani min hadi maanta arday hebel loogu tala gale in wasiirka wasiir yani inuu hadda waxaan xasuusnaa ardayda hadda oo dugsiyada ka soo baxdo inaysan helin min xoyin qar oo wasiir yani cida ah inuu yani wasiir wax barashada inta u tago u yiraado meeqa min xasanad kan taalo ardayda hadda toobteen ku soo baxdo qofkan hebel booskay ugu bedel waxaan soo saada ardayga 2017 yani 2020 ka dhimi ilaa hadduu jooga soo marka yani sababaha qaar dhici kara waxa waay ardayga maanta wax barto waa yani ma helaan yani in yani ma helaan min xoyin waxa sidoo kale aan hadda halkan ka sheegaa hadda jaamacadda Simad ma sha Allah qeyr Allah si maamulkooda waxa jirta jaamacadahan qeyr Allah si waxa jirta hadda arday sanadkan la soo dhaafay kaalinta lixaad gale hadda yani wax barasho siin samarka ardi wuxuu waa gobolka geedka yani gobolka geedka laga keenay hadda samarka dhibaatooyinka jirta waxay tahay walaalalo yani wixii yani wal isku qasayeen ardayu madalaayo jaamacadii qaar kood aad tayma lahan sidoo kale yani min xoyinka dawladda dhankaan aan waxa waa systemka dawladda way qaldantahay waa inta sab kusoo koobayani waa la umaasan yahay ahmed nidaamkaas aan rabaa inaan isla qof kale aan siiyo ah welcome microphone ki ugu dib ah welcome ka hore afa ardaydu waa soo baxeen wax waa soo barteen booski loogu talagalay ma gaarin ma arday ayaa qaldan mise jaamacadan wax soo barin ba oo nidaamka wadadii la mari lahaa ka qaladay mise nidaamka dawliga ah qaldan magacaaga noo sheeg een bismillaahir rahmaanir rahiim awalan salaamu alayhi wa alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh een dhamaan waxaan mahad u celinayaa een bahda dhalinta wax barashada een wax soo baratay ee jaamacadaha kala duwan ee Soomaaliya nagala fadhida iyo bahda een warbaahinta ee media ayadna nagala fadhida iyo dhalinta sida quruxda badan soo baabashay ee Fact Forum aniga u soo gudbaya macnaha een su'aasha la weydiiyay waxay tahay horta een bulshada Soomaaliyeed magacaaga noo sheeg magacayga Maxamed Maxamed Dayib jaamacadana SIU een waxa jirta in mar walba macnaha een inta badan waxa la inoo sheegaa inaynu nahay bulsho ka soo jeeda macnaha ee reemi ama reegura in macnaha sidoo system gremiigu aha loo soo guuriyo oo magaalka loo soo geliyo kulka ugu horeeyay sababtoo ah waxa hadda macnaha in waxbarashadii qofku macnaha uu karun sheego waxa ka horeeyay waxa arkaysaa nin shalay soo galay halsinu magaalka jooga automatically waxa haysta shahaado dugsi sare macnaha in la is wada dhaliilo haddana la isxo wax meeshu jirta kaliya ta macnaha dhaliisho waxan bay saxdaa waxa ma qalad macnaha haddana loogu tali gelin weyn ani shakhsi ahaan tii waxaan aaminsanahay hadaan fikirkayga cabiro inaan macnaha dhaliil jaamacadaha wadanka loo jeedin karin ee iskuulada loo jeedin karin ee dawladana loo jeedin karin shakhs walba noloshiisa asaga jeeyo mas'uuliyad ka saaranta kulka ugu horeysa wax macnaha asagu uu qaban karo inuu qof kale ku dhaliilana macnaha waa asaga iyo dadinimadiisa waxaan u arkaa in dhaliisha si guud macnaha ay ooga wada jirto
دلك جوديس هذا نصائحه لوك الدنيا أنت أصلاً كذا صدق أحسن يا شيخ باي وما صنتها ويلكاس يا هراء أرض ويلكاس ناسي وما سنتين مرة بعد قصوى لعبتي سيدا عروشة قبل قيعي وعبد الرشيد المحلدي مهلية وحان ربا إنان بونتير تاتابتو باليشة لغربا إن لجيت شمانتا أنا أهانتي أنا قو أرضي وحبرتا كانت ترسن جامعة السيمة ما أجيدنا الجامعة دي ده. ما أجيدنا أي محالة هاي مقعيس دولة الصومالية مركي دليل أنا دولة أجيدنا ودولة مركي أنا وحبرتا أسوق إسوق لسوء أم حسكو ترقوية أم بقى أنك أركا سوق إنو سوى ناكسنين لكن ساس أنا أك سوق يوحن محل لا مقعيس سنجر المحيابة معناه مقعيس لأن يرتا لايك يسمينا يعني إني سن معناه جانسي أفرنين أنا أك جامعة دي إنا أنا جامعة العقد إسكسو بحي وبنانك إسكاني وباتشولا دقري سوقاتي حلمد تلانا وأوسيها تلانا وحان سينا لأن يرتا الصومالية إيه دا ياسي سهرتا إيه دا ماذا قاتل إيه دا أنا إسسي هيا هرو أغسو عمر كوفا waxa isku siiyay hortaro Soomaaliya alxamdulillaah hortaro waxa jiro internet internetka soo maxal la magacaysa faa'iidooyin badan la een ani ahantay hortaro sanadki coronavirus macnaheema amaan ma siinay oo in badan nolol badan macnaheema nolayaal badan baxeen laakiin se sina macnaheema amaan u siina waxaan leeyahay bal anoo wax ii taray waxa jirto dunidan way horumartay in badan ardaydi iyo waxbarashadina كره قادمين الحمد لله جامعه دي غير لاسيه وهي كانت كورسوين اونلاين او فري كورسوين كاسو لوو براي اردايده محل لمغيسي باتشلر ديغري ان بدن او محل لمغيسي وحياه ايغ قسيه دادالك اي بخينه سا جامعتنا وهي سبب تاي مانتي ان انا هانتي اكو فاني كره وهي اي برتي حدا بريت السوق سو غلنا ان هي قف معنا مغيسي هوغامينتا كدسن سوق محل مقعيس حال كيسة كور هاي لقد أهان يسول بنو لسن وحا إن بدن معنا حيوغ لسارة أهان معنا أجيدين على الانت الصومالية ما ما أو استعمالان انترنت خاب كلوغو بحنا because of أنا وزير وحب رشادة ما أقول بحني scholarship مانت 4 years وحاس كسو بحين هاي سيدة حبق لأفرشان دولار لقود داري محل مقعيسي وحياباق قالو قار راعيقا يبوكس كيغا waxaa heli kara jaamacadeed anoo grade fiican ugu soo baxay scholarship banaanka anoo dowlad marin hadda meeqa arday maxaa la magaciisa meeqa arday Soomaaliyeeda maanta aanan macna magaciisa siyaabo dowlad aan ku bixin waxa in badan maxaa la magaciisa xog saara internetka sida anaga aan u isticmaalno lan yar ahaan iyo sida uu yahay in islaha hal la fiiriyo dhanka macna dhanka wanaaga laga fiiriyo koorsooyinka yaalo oo sida edX iyo Coursera iyo Udemy iyo kuwa bal hal la aado macnaheema magaciisa skills fiican waa laga baran kara waxa aad abaratid maanta arday ahaan amba siyaasada noqoto amba economicka aata amba maxal la magaciisi caafimaadka noqoto aad xaq ugu heli karto dowlad jaamacad caalami ah marka ardayda Soomaaliyeed ee san dhalil booja u jeedin dawladda iyo maxal la magaciisi institutionada kale ha u jeediya naftooda waa hagaag internetkan si fiican u isticmaalo waa yahay waa maasantahay hal mar waxa uu soo noqonaya dhanka gabdhaha haday jirto gabar arad ka dhiibaneysa inta kor waxaan rabaa jaamacadaha Cabdirashiid wuxuu yiri eedaya loo jeedinin dawladdan ayaa loo jeedinin su'aal ah waxa jirta jaamacadaha dalka ee hadda aan dhigano cilmiga siyaasadda aan ka barano praktikada saxda ahayd oo arday cilmiga siyaasadda la rabo in uu helo hadii aan lahayd nidaamkii maxalli raadada dhismihii xukuumadii ardayda dhexdooda in xukuumad laga dhaxdhiso dooda ardayda dhexdooda in baarlamaan loo sameeyo gudoon baarlamaan loo sameeyo ayadoo la baratikeenayo ardaygan la sii tababaraayo mise buugta kaliyana la siiyaa jaamacadaha soo eed kuma leh inaysan na siinin ama badankooda aanan ka helin inta aan ugu baahnayn oo cilmi ah haddii buug akhris arday uu u baahan yahay luuqad uu ka dhisan yahay inta buug qaato iyo kursiga iyo miiska ama library la aadi lahaa laakiin si praktika ardayda in wax loo tuso loo baro mararka qaar wufdi loo dir laba arday la diro kulamo baarlamaanka qayb galayaan loo geeyo ay la shaqeeyaan maxaa ilaahay guddi hoosaadyada guddiga beeraha guddiga siyaasadda guddiga amniga ay la shaqeeyaan mehelno badana yaanan eber ka dhigin badana mehelno taasoo eed kuma yeelan kalaan Cabdirashiid eed ka jeeri jaamacada ah adimku siinaa wax uu soo noqonaa qof kale oo aragtidaas la qabo waayo wiilka isee
gabadha ka soo horjeedana ku wareejiyo markaa ay markaa ku soo laabtarto ma santiin su'aashada daa ugu galo waa qaba arinta aad sheegayso badana jaamacadaha waxyaaba ardayda ee baran buu kaliya loo dhiga ak jaamacadaha qaar sidaas ma aha tusaalahan ka soo qaadanay Zakaria ila jaamacadda simada ka socda waxa gudoomiya ka ah kulliyada social science simad ardayda waxay u kala qaadaan waxay tahay heer federal iyo heer state kala nam ani maanta heer state taagana oo association waxa ka gudoomiyo heer federal dad ka soo noqday dad hadda way ka yihiin jaamacadaha qaar koodna ma lahan balaga ma ogolay barnaamijyadaas ardayda qaarna maxalla jaamacada ee dowliyeen laakiin aad guud aan waxa u jeedin lahayd dawladda sababta u jeedinayna waxay tahay dhamaantii waxa ka soo wada baxna guriga ka soo baxna guriga hooyi aba masuul ka ah cunugaaga 10 jirka ah adu wax qamta sameeynaa asiga ma aad iskala ma samaamada aad iskale maamada aan baa aad iskale marka cunugii waqtigii lahayd ilaa uu taagan yahay jaamacada qaar ganacsi u furiyeen iskuulada qaarna ganacsi u furiyeen jaamacado ganacsi aan u furneen way jiraan marka intaas dadka isku wadi lahay amba control la waxay maxaa kala jeeda magacaagu maxuu ahaa Zakaria Zakaria jaamacadan ganacsi u furneen maxaa kala jeeda marka leedahay jaamacadan qofka uu furay dhaqaale inay ka soo gasho rabaa ma waxa jira jaamacad la furay qofkana dakhli aan ka dooneyna marka laga soo tago jaamacada dawladda way jiraan waana sababeyna ay iyo wasaaradda waxbarashada jaamacado badan oo ruqsad laga laabtaa jir wax lagu laabto wax kala ma ahay ganacsi u furnaa jaamacada oo ardayga in wax ku saacado ambeen wax ku soo kordhiso uma furneyn jaamacadaan haday shakhsiyaad gaar ah leeyihiin ganacsi loo furay dhaqaale in laga abuuro ilma laga beela tayada macallimiinta qaadanayaan ku kala duwayeen miyana saas ahay ay ku kala duwayeen laakiin yara isma dhaafsanaya adiga jaamacada wadanka 190 way fiican yihiin dadka qaabkii wax ku wadaan wasaaradda cadaadiska isartiidina ku amaaneena laakiin wili sidii la rabo ma gaartiisana ee daasna marka waxa u jeedinaa dawladda ano taas sababaynaayo oo example ka ku soo qaadiday ku sababaynaayo dawladdu waxa laga rabaa inay kormeerto jaacadan qaabkii wax u dhaxay inay kormeerto ogaato macallimiinta u qalmay oo ardaydu wax bari kartayadu ma leeyihiin inay kormeerto ogaatiida laga rabaa laakiin dawladdu ina dhalisho way leedahay inkastoo adda waxa qaar ay xogaa wax ka bedelayso ee tartiib wax step ay soo laabanayeen oo ku amaanayna laakiin adu waxa u jeedi lahayd dawladda way Zakaria waa maansanta gabadha ka soo horjeeda SIU aan rajaynayna inay ka socoto ay simatay federal ma taa mis state simad ardada haye ninkaana gudoomiye state ah ahay en wa soo laabtay aniga mar labaad en hadaan yaa eeda la dhahno en number 1 aniga labada dhacba waa saara laakiin waxa xoojina en koow inay leeyihiin dawladda en sideena ba Soomaali hadaan ahne en waxaan ugu yaraa horta maasha Allah sanadaan dambe waxaan ugu soo badanaa ardayda xiiseeso cilmiga bulshada Soomaalidu waxay isku maamul laadahay ee mar walba u rafaasantaa ee xukunku isku dadaalayso waxa waa dhibaatada taagan bulsho maxaa laga qabtaa ma weeqaanaanba computer iyo tab iyo caafimaad iyo waxaas inay barteen kuligood u badan yihiin maadaama sanadaan badan dadkii ay soo barteen dawladdu waxa laga u baahan yahay inay mar walba jaan siiso ardayda in practical ma ahan dadka practical ay maqlaan automatic waxay aadaan medicine ma ahan practical ina wax durti bas ah anaga naftirkeen maadaama aan dadka siyaasada barano een buugtina la baray ay yihiin buug oo USA meelahaas laga soo saaray hata buugti anaga oo dawladeen hor soo isticmaashay mana la baro ma haysana mostly hadaa haysanana labado maad yar yar waay maadooyinka qaadanayna mostly maadooyin dibadda oo wadamo oo kale lagu soo bisgareey waay siyaasadoodii dhaqankooda marka macalinka markuu cashar sharaxay waxa laga yaabaa inuu soo galiyo siyaasadda Soomaaliya maadaama ay taas jirto ardayga aniga maanta hadaa barto een siyaasadda yaani maanta ma dhigir boqolkii boqol waa aqaanaa siyaasadda Soomaaliya oo baahan inaad barto ano helintaas waxa u baahanahay sida taas u helo in meelaha association-ada waaweynka wasaaradaha ee xukuumada in jaans liisiyo taasna kuma eedeenay dawladda sootaa maadaama amniga wadanka guud ahaan wuxuu yahay way aragtay aniga maanta anoo arday ina meel walba aad tago caqabado badan ay iimaanay amniga in laga shakiyo jir aad dhici karto in lagu ogolaaway taaska iimaaneyso hadda u soo laabto eed kale oo ah qofka ardayga ee ardaydeen horta mostly cilmiga waxay u bartaan waa dadka oo meel haysar ka soo baxaan qofkaas asaa maanta jecelaa wuxuu barto oo ku faraxsanayn waxbarashada wax aad lagu soo qasbo aad barinaysid ma aha wax aadiga naftaada aad jeceshahay maanta aad ogtahay inaad wax ka soo saarinaysid aad la bartaa adduunyada maadaama anaga dawlad oo burburta ku soo aadna waqtigeeda adduunyada ardayga markuu basic joogo adduunyada yani wadamada Soomaaliya aan kala jeedaa anaga adduunyada joogna waa sax aye adduunka yani adduun hadaan joogno waa kala hoose aan meel hoosa ka joogna insha Allah waxa rajaynaa in aanaga meel sare tagi doono amin een
marka beeska ardayga maanta waxa la fiirinaa marka labada sano jir cunug nursery ee lugeynaa iskuulka meesha xanaanada waxyaalaha u fiirsanayaan waxyaalaha ku fiican yahay la fiirinaa then last time markuu gaaro even markuu primary ku soo gudbaa waa la sii talinaa la talino helaa dhinac waalid iyo dhinac macallimiinba anaga waxa siyaasiyiin waxa laga yaabaa qof siyaasi ahayn maanta inuu baarlamaankeena fadhiyo qof siyaasi ahayn inuu madax noo yahay laga yaabaa maanta oo engineer yahay maadaam uu waxas waxba ka aqaanin marka waddankan ma hagaagayo dad kale inuu jaan siinaa waa adkaanay saasaa leeyahay ee dalabada dhacna noo way aad u mahadsan tahay ee dooda gabagabadeedan joognaa su'aashaan rabaa in aad kugu bilaabo intaanan xiritaanka gaarin hal su'aal aan isdhaxdhigaynaa wiilkaan ku bilaabayo asma ibraahin aan daday ka dhawaajisay dhalinta wax baratay ee hadda aan leenahay warseen dalkeenna soo burbursanaa muddada fog dib u dhiskiisa qayb kaga qaadanaa waa su'aal weyn oo haddii si sax ah loo falanqeeyo runtana indhaha la iska saaro wax badan bedeli karta annagii su'aashaa ka doodaynay oo dhallinyaradii wax baratay ahayd oo jaamacadihii dalka ka kala socday ma ka hadlaa inta fadhiisa dhammaan ardada wax baratay iyo dhallinyarada dadka kale ee aan wax baran ee xoogsatada ah ee dalka soo burburiyey ma kala simannahay qabyaalada qabiilka marka la qabiil ceeb ma aha qof hebel waa qabiil hebel kan kale waa qabiil hebel wax ceeba ma aha wax ceebtaa waxay tahay in la isku duro in la isku yaso in la isku caayo in la isku dulmiyo in eber dhibic shanaad tahay qofka la yidhaahdaa ceeba ma kala simannahay mise annaga garaadkeenii dhalinta wax baratay wuu ka sarreeyaa maadaama aan rabno dalka burbursan inaan dib u dhiskiisa qayb ka qaaban aniga su'aashaan kugu bilaabayo hor u soco mikrofoonku dhig ani ahaan waxaa dhahaa sababtuna waxay tahay markaa jaamacadaha tagno badana waxaa xoogga saarnaa yani waxbarashada maadiga bis qofka ibni aadamka yani waxaa waaye markuu diiniyan waxaa waaye isku dhiso yani waxaa waaye wuu ka weynaanaa mar walbo yani waxaa waaye qabiilka iyo waxaas qof walbo wuxuu ogaanaa inuu walaalkiis yahay hadda hay-adaha dawliga markaa tagtid asxaabta waxaa waaye badanaa ka shaqeeya markaa la sheekaysatid maanta dhan qabiil ay ka shakeeyaan badanaa marka aayad qur-aan waxaa jirto ilaahay dhahayo in allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusi annaga haddaa isbedelin yani waxaa waxna bedelaya malaha qofka ibni aadanka markuu wax baranayo inuu si sax wax u barto hay-adda meeshu wax yani waxaa waaye uu baranayo oo si saxa waxaa waaye dadka soomaaliyeed ugu shaqeeyo markaas waxaa waaye annaga waxaa ka weynaanana yani qabiilka iyo waxaas dhan waa ka tageyna laakiin haddii aan waxaa waaye si sax wax u baranin maalin walba ku jirayna sida aan ku jirno waxaa waaye qoryaan isku qaadanayna anagoo wax baran xitaa ani ahaantii sidaasaa dhihi lahaa waayahay gabadhaan igu soo dhiib su-aasha ardayga wiilka uu aragtidiisa ka dhiibtay ha ku noqonin isla ayadii si kale kugu dhigaaya haddii aad la qabto mikrofoonka ugu soo dhiib haddaad la qabto in dhallinyarada wax baratay ciwaankan ka tarjumaysa dib u dhiska dalka rabta inay qeyb weyn ka qaadato haddii qabiilka dad kale ay kaga siman yihiin se u suurtageli kartaa in annaga aan qayb ka noqonno cudurkii annaga qabnaa waa isyasnaa waa isku caynaa dadkii kale wax kagama duwnin annaga kama wacyigelinno haye waa mahadsan tahay horta waa la qabnaa macnaha dhallinyarada dhammaan tusaale ahaan oo kaleeto macnaha markuu qof yacni aad jaamacad isku galaastihiin oo kaleeto ama haddaad gadaal u noqdo kaleeto 4.5 aa laamuho dad 4 aa laga dhigi dadna 5.5 aa laga dhigi macnaha adiga yacni ardayga jaamacadda kula dhigto ama ardayga yacni oo saaxiibka ahoo dariskaaga waa aqbashay inuu yacni 0.5 yahay adna afoortaa macnaha taasaa horta mushkilada ugu horeysa ee meesha ka taagana macnaha inaa qof bili aadanha yacni aqbashid inuu kaa hooseeya macnaha at the same time aad ku cunsuriyeysid at the same time intoo kale markii la imaada aad ahdid macnaha wax xun waaye iyadoo laakiin afka ee kaa taa oo laakiin qalbigaa uu yacni aaminsan yahay inuu qofkaan adiga yacni kaa hooseeya horta kuwa fikirkan ah yacni 4.5 ama qof inuu qof kaleeto ka hooseeyo kaleeto in horta la iska tirtiro kow yacni aaminadaasaa macnaha aa waxeynaya haddaa aniga hadda gadaal u noqono kaleeto yacni waxaa jiray macnaha xornimadii markii yacni oo gobonimadoonkii SYL oo kaleeto macnaha waxay ahaayeen 13 dhallinyaro ay ahaayeen da-dooda waxay u dhexeysay ilaa 15 ilaa 21 hadda maanta waxaan u maleynaa qof 21 sano ka yar meesha ma fadhiyo haddana waa qaciga dalkeena macnaha qof walba wuxuu aqbalay qofka walaalkiisa kaleeta inuu yacni ka hooseeyo SYL dastuurka u degsanaa waxaa ka mid aheed yacni qabiil in halkaas la iska dhigo
ayadoo fiirdhan aqoon lagu kala duwan yahay, ayadoo dariiqooyinka ay haystaan ay kala duwan yihiin, haddana waxay dhaheen halkaas qabiil dhigno maxaa ka midaysana. Marka ani waxaa yani aan kugu daray SYL marka la yiraahdo intooda badan aqoon maadi ah oo heerka hadda ardayda joogaan joogaan ma lahayn, ma lahayn tiknoolojiyada ma jirin, yani fiir gumeysi ayaa jiray dadka Soomaaliyeed markii oo yani oo basas kala raacay gadaal ay fariisan jireen, shaneemooyinka gadaal ay fariisan jireen. At the same time markay fikireen waxay diideen macnaha in oo yani oo sii socdo waxaas way diideen, ayagoo yani 15 jir ilaa 20 jir u dhexeeya oo tiknoolojiya fiicanaysan oo wax haysanin, go'aanay yani ay qaateen oo ah inay waddanka ilaa ay xornimo soo gaarsiin karaan, ilaa waxay gaareen xataa macnaha yani qaramada midoobe ay ku yeelan karaan qof ka hadlo macnaha oo yani fikirkooda cabiri kara. marka maanta adigoo yani casrigan cusub joogtid wax badan aa bedeli kartaa. Adaa wata aan kaa dhexgalay xilligan la joogo 13 ama in ka badanba oo SYL fikraddooda xambaarsan tiknoolojiyadda dadka ayagoo ka faa'iidaysanaya ma isleedahay ardayda Soomaaliyeed ee wax baratay aqoon sare u leh waa laga dhexeli karaa fikraddii SYL dad xambaarsan qabyaalada diidaya sinnaanta u doodaya? Haa, waa laga heli karaa. Xataa yani intaynan meesha fadhiso ana iska bilaabayo abaydana gacan siinayso, adaa gacan siinaysid kulligeena yani garab iswada siinayno, hore u wada socon karnaa dhammaanteen. Intaynan haddaa wax bedelno waxbay bedelmayaan. Qof walba naftiisa inay ka bilowdaa la rabaa, nafteeda yani kadib yani qofkan garabsado. Problem soo ma noqonaysa fikirkii Asma ay sheegtay oo ahay markaan banaanka joogno in qabiilka uu xun yahay, yaan la isku dulminin, aan dhahno guriga marka loo noqdo Facebook la soo galana aan ku propagandada u soo binno waa ka tageynaa macnaha yani yani fikirkayga waxa inaan ka guurno laablaka, inaan ka guurno inaan si xaqiiqo u guurno inaan macnaha wadanka yani iyo isa horumar yani u gaari laheen. Aad baad u mahadsan tahay. Waa ku mahadcelinayaa fikrada fiican la isdhaafsaday, dood qurux badan halkan ka dhacday. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinaba. Ujeedadeena ma ahayn in hana la arko hana la sawiro aan wax soo maxaa la yiraahdaa inaan wax naqaano, laakiin hadafka Fact Forum iyo tiimkan ardada ah ee jaamacadaha dalka ka socda, gaar ahaan jaamacadda SIU, jaamacadda Simad, jaamacadda Horseed, jaamacadda Muqdisho, waxay ahayd inaan fikradaha isdhaafsanno. Waxbaan barannay sanadkii ugu dambeeyey, kii ka horreeyey, kii saddexaad aan ku jirnaay. Markaan baxno dalkeena naga burbursan, 30 sano soo burbursanaa, waxoogaa naacaw yar hadda la helaya see dib u dhiskiis kaga qayb qaadan karaan, innaga keliya maahane bannaanka ardada jirtana see kaga qayb qaadan karaan. Fact Forum su-aashaasi soo bandhigtay, jawaabo fara badanaa laga helay, su-aalo kaloo dheeri ahna waa soo bandhigteen, jawaabo kaloo dheeri ahna haddana waad bixiseen, waa la note greeyey. Guddii ka socday Fact Forum aa note greeyey, way duuban tahay. Aadan ninkaga mahad celinaynaa. Doodaha noocaan oo kale Fact Forum waxaan ku codsanaynaa inay soo badiyaan ciwaanada inoo kala duwan 4.5 keligiisa u baahan. Maxamed Muuse kale 4.5 wuxuu jeclaa dooda maanta keligeed in laga dhigo ayada qoto dheer, ayada qoto dheer. Marka eeda jaamacadaha la saarayo baratika la-aanta dhibaatada jirta inteenaan oo kale dood noocaan oo kale Fact Forum soo abaabushay shabeel anaga soo istaagnoo tabinay milkiilayaasha iyo rektarada iyo maamulada gudoomiyaasha jaamacadaha hadday fiirsadaan oo ay ogaadaan ardayda Soomaaliyeed in qalbiyan ay wax u rabaan inay wax u bartaan dalkoodana wax u bedelaan, waxaa dhici karta in sistemka ayaga wax ku wadeen ay wax ka bedelaan, innagana markaas aan toosno wadadaasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu duway ka sakow na tustay Fact Forum, idinkana aragtiyadii kala duwanaa isku keennay tiimka shabeellana marka ay baahiyeen. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Maqribkiyaa nahaya dad badan oo hadal ka buuxay oo hadal galabta inay soo bandhigaan rabeenaa jira. Waxaan qiyaasayaa gudoomiyaha garabkayga bidix soo fadhiistay hadalka ugu horreeya inuu ka bilaabo doodantii ugu dambeysay ma noqon doontaa, waxay noqon doontaa jaranjarooyinka isxiga oo soo soconaya. Mikrofoonkan gudoomiye igu soo dhiib. Doodan soo gabagabeynaynaa gudoomiye Zakariya Daahir Cali, gudoomiyaha madasha dhabka hadal Fact Forum, oo galabta doodan inoo casuuntay, nisku kaaya keentay, su-aalahana soo dhex dhigtay, maskaxdiina shiila isku keenana tiray. Yaan soo dhaweynayaa. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد وما سنتين دمانتين سأسو أجيبتين إما شاها هل كان وحاك عذر دارنين تيمك مدشة أو فصح هو كلام قناة بالزام برا رسول كان دم بيسي هؤلاء نقوي كل حر حرناين وحاجة لقاب بدن وحانا كينا تيمك مدشة كلام مقن شقد أوه الرسول قبته وحين قطي شقدا dabca wax markii ugu horreyso la qabanayo oo fasax laga maqnaa laga soo laabtana gaabku badanaa mar walba qasab waay
هدول على البرنامج كان قارك من أصحاب تمدش على سواق سنتي صور تجلس سنة كل سكوي ماذا مرة جينا نوكي ودنا بين غضب عوانا جلك على أو كان كفيه هدول على هذا لما شاعنا كان كاس إن على شاعنا رجينا صوب الحرجت مدش أجاره هدول على عوانا ذا نوعان كل عادي مهم يهين اللقب تدبع ما دريمين أول بو لكن سنة كهر وقت كان قد عي وينو صورت جل ويسانسي شقينا فصحنا وحوكوا على تنشان ديسمبر هذانا هذا صلابنا إلا على تنشان ديسمبر تدم بوشقينا هذا إلى رادو صوص عطا ورجينا برنامج شدنا برنامج كله كوا وينبو ناس كي ما نو ما دش هو حلا ده قريب كل دوين قلبت وحنا كوجن استيج كان on stage لرو أرمهان أرمه بقولش ده إحساس إمادن وحلا ده دباد مثل بهار إشاك دب يعني development وحلا ده مسرح الله مسرح دور الشرع election stage وقريبة بدن تهمدش لكن هذا قلبت ماشى جوجنا و on stage أو stage لو ترى قلة إن أرمه بقولش ده روف محل عاد لو هذا سلا هاي بسرعة تتكلف فوقه دبعة رانتي وحاسوست أنت هذا فسحنا وكم قلنا المبارس في حجرت مدرسة ودي قاركود ما صد إمارتي خليل الأصل الله من دلها أد ونقدنا نكو سامي بدن ولا لكن حرجينا سنة كأن توصل من كورنا سوق بجبينه صورنا بندكنا ويمكن سوق دوين إن أفكت فورم وكم ما سنتهين ما شيءنا وقت جينا سدى مربع إيش جا نقول دك نقولين حال مرا مركا عطس يهان سيقود وقود من لها وحاليه لها قفل بو حسما فورم اما بلاتفورم اما سيقون داق داقاقها اسما سي اوبادة تقيلة دانتا قفل بو نعيسا كقيلي فاكت فورم كليت هديقة لسوحين قنسا وقود دنبين والاقا عموسا مركا لكن انتنا دا وضا قيل قيلينو داد بضانا وضا قيل قيلنا والاقا حشونا هدو الى راد اهد اما ستين قلبو ناكسن حبيبو ناكسن اسوصونا قدو ناكسن وهجاك دودي قلبت عوان كيدو أها سيدات لن يردو حبرتي كي قيب قادن كران دي بوليس كدل كامر كايسو أغا سنتي مدشة ربك هذا الفاكت فورم أنيقو علي عمر عبدالله تيفيق الشبه اللي دين كيقدا دي هنا يوحان آدي يادو قمهد علينا يام مدح دا فاكت فورم تيم كا كاميرا دا نقاعها ويناي ماها التوكل يوليبا محمد آدن إنقو اسكود دوبان وحان دين كيقدا دينا نبت قلي شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha